جراد عبد الله أحمد عبدي دعالي أو غيبة كمدا وربعين تكلها اللي ما أنت هو يجو كده جي هاي مجال هذا بوه اللي أي كبر بحجي سعدال أو قام بحي ما أنت قبل كسول إيش جي يفتي برال أو هو جاي من أيو جراد كوبا هو إيش جي إنه مال ما هو كسر نبوه اللي وجد هذا دجان كوتش جوين أي شد اللوجو قب قري له هذا قال كسر يا قبل كسول وتش قال لواد كرات كوها وشيغ إن لوب هاي هاتن إلا قشق يقود هال من نمدا يسكو دوم ندا يشد قبل هذا الصول السناقي عين لوغ حرين لها ما ملك السمال لان ييقو حوق كوها بسم الله الرحمن الرحيم وارون هالكن وحوق كسونا مدو هاولو هنا وابدهين لكن كوا وميهم سنو حويان هاولها هالكن وشوقنا وحويان هاولها كساب سن لاسعانود بانو شوقنا يقونا ميالفي عن bay marayaan marka alxamdulillaah meel fiican baan u marayaan waana maaragtay aan san doonayay maaragtay ay u socotaa kula magaalada dhaqaaq badan baan laga dareemay aad waday oo in kala sidaan la socono marka malaya wax xootiin gobolka sool ah in aad maalmaha waday aad u mushkilsanayd oo kulamo iyo gurmad nooc kasta ama daqal ahaan noqdo ama ceeb ahaan ama taqal noqdo howlaha sameeyay u jeedo gobolka haddana aad wada sida qowr ku sheegayaan marka bagaran arumaha noo sheegtaa hawlaha suuqa dhab weeyaan way jiraan dahawl way badan yihiin waxaan noqon karaan mid talo noqon karaan waxaan noqon karaan mid maal bay noqon karaan mid ciidan bay noqon kartaa waa hawayaan wax la wax xagga looga baahan yahay waanu halkan aanu ka diyaarinay guulay insha Allah way waan ku guuleysanay dadkuna waa diyaar meel kasto ay joogan marka hawlahaasi waa kuwa ugu muhiimsan laakiin way jiraan shaqooyin kale oo badan oo maaragtay in halkan ma aanu ka qabanaynay garaa abdullahi hadda xalay xalka baas aan iidan muray wax kale oo noqon waayo wada hadal in lagu dhameeyo arintii ma noqon waayo wada hadal wuxuu yimaadaa inagu cidna duulaan kuma nihin cid duulaan kuma nihin dadku iyaga cadowgu iyaga inuu dul fadhiya inuguna soo duulay marka wada hadal wuxuu yimaadaa marka aad u madax bannaan tahay ee aan dagaal jirin ee qofka doonaya la hadashaa uu diyaar u yahay inaad wada hadashaan oo aan dagaal jirin oo uusan qori kula imaanin oo dagaal uu isku soo qaadin markaas la hadli karaa garaad arintaas aan hadda waqti badan bay qaadatay oo ay socotay maxaad u malayn doontaa inay ku dhammaan doonto arrintaas oo dagaalkii haba abaagalay oo waxaad moodaa wax badan inay sidii hore aanay ahayn maxaad u malayn doontaa kula haddana ku socota la sanad waxaan malayn maayo waxaan hubaa in aynu ku guuleysanayno oo ay guushu ay caddahay waxaana keenaya waxa weeyaan waad ogtahay oo guushan hadda aynu waaba guuleysanayba oo waxa weeyaan deguul waa joognaa nimanka ciidanka ee Soomaaliland ka socda ee xaqdarada ku socda ee aanu mar kasta oo ama media laga hadlo si kasta loo hadlaba ama caalam ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto ama ha noqoto gobolka Sool ama ha noqoto beesha beelaha dhulka dega waxaa laga codsanayaa inay ciidamada qaadaan ilaa inta ilaa hadda ilaa markuu bilaabmay wayna iska dhagatireen dhibaatada iyo dhaawaca iyo burburka iyaga soo gaadhayna de ilaahay unbaa maaragtay og laakiin waxay ku shaqeynayaan iyo meesha waxay u joogaan waa xaqdarro xaqdarrada ay wadaana iyaga unbay ka go'an tahay dhibtu iyaga gaarisa waxay duqeeyaan oo ay mar walba ay bilaabaan ama ay soo weeraraan meelaha ay joogaan dadka rayidka bay inta la dagaalamaan anaguna difaac baan ku jirnaa waana guuleysanaynaa xaqiiqatan waa wax cad weeye maaragtay in deguldaradu ay noqonayso ay ku dhacayso kuwa xaqdarada ku socda adduunku waxaa maqlay oo beesha caalamku ay ahday waxay rabtaa in wadahadal lagu dhameeyo arrinta laascaanood oo meesha laga saaro dagaalada hadda soconaya oo samaan dadka wadahadlaan beesha caalamku waxaa ka horeysa
وحاول أكسن أنت بيل عال نجارين وحاول نهيد الصومالي هذا وضع إسكو ميدا بين هاي إسكرنا يا إسكو دقنا إسكو دينا إس وضع دلعي and way دين إن أي and أي كبحان لركن أحد هذا كتشوجان مركا بيش عالم كو وح أي سوتشي دين and ده وح أركان حاجة غدا أركان وحركين قدر هذا كصعنة يان تبعنا وحيد هذا روح كبح وطعنا قلنا أن أنت ودينني حدنا أن ودينه ما دون إنه دل إن أنا جيسنه ودي أنا وما ورنا حتى ومر كنا صور رنا بنا شعلنا الله إنه واي ودت سماري تدا أن دون إنه إني ماركت إنه بتكون نورادان وانرنا إنه نقدان مركا بيش عالم كويس حسينين قلنا ده أنا وانت تجرينا وده يسكسون بانو خوارقنا يعني إراد سؤال شأن كلمك ودوحة خان طبعين اللي غطوا برشو حان السؤال إن مامل أولو سسوة سنة يعين إن حاسك نسعة تابع مامل كو إلا دسو وحوي ديوا ووح إن ربهانت إن SSC ديغا ندن دتك ديغا آي تشدان وآي وح سمايستان ووح آذياد دتكو دوني مهم نواه نوشا غير SSC لكن واحد كسر الله صغيره وحي ولامرا هنان إيو قاب لو جلستو وادوك تينو ده دول كان مدر دير بينو قيب سنة ربان تقيب سنة قيب سنة انت هسنا وحيو باها انت هاي مركو هوري انت هاي واحد كلا لقابنين إن ربان تقسوني بعدو maamul hadii la sameeyo mid loo dhinyahay oo laga tashado uu noqdo waxa aynu tusaaleyno aynu tusaale soo qaadan karaa khaatumo ma jirin maamul ka xoog badnaa ama dadkii maamulayay markaa joogay dad ma siyaasad uga culays badnaa ma jirin mid loo dhinyahay bay ahaayeen haday tahay siyaasiinta ugu sareysa wax garadka kale isimada haddana maanta dee meesha ay ku dambeysay waanu garanayna wax weeye waxay u baahan tahay tani ka bogasho boqolkiiba aad iyo aad looga bogto bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dadku intaan wax kale la qaadin oo aan si wax kale aan laga shaqeynin marka u horeysa horta dagaalkan aynu ku jirno in aynu meel saarno dabeedna marka dadku la isu madax banaanaado ee dagaalkani uu inaga dhammaado marka in la isu soo noqdo wixii la qabanayo laga tashado laakiin waxaan ka warhaynaa hadeerto in dee sidaas sheegtay ay maamul laga hadalhayo xubna la magacaabay kuwaasina dee ma aha wax loo maaragtay laga tashaday ama dhulbahanta isaga yimi maaha ama SSC isaga timi maaha taasina waxay keeni doontaa hadhowto dhibaato hadda dadku uu sii jeedayo dadkaas sii jeeda ee dagaalka ku foogani marka dagaalkaasi dhammaado markaasay soo jeesanayaan markaasay arkayaan wixii khaldan oo la wada hadlayaa oo dee marka haddii lagu degdego hadda wax la sameeyo iyadoo aan dagaal ku jirno oo maaragtay arrin aan laga tashan hadeerto la iskaga dhaqaaqo wuxuu keenayaa hadhowto burbur buu keenayaa wuxuu keenayaa in wixii aynu ka cararaynay midnimo darada ahaa ay bilaabanto waxaa jira hadeerto xubno la yidhi waa la sameeyey oo 54-tana waxa cid maxaan ku dhahdaaye ama siyaasiyiin ama maaragtay dee wax la isaga yimi ama wax la iska ogyahayna maaha wax hadhowto uun wax kala kaxayn uu noqonayaa waxaanu hadda taa taageersannahayna maaha wax hadda iminka gobolkan ayn ima buuhooda ka shaqaynayana maaha waxa weeye in dib la isugu noqdo SSC ay isu yimaadaan wixii la sameynayo laga tashado la isugu yimaado siyaasi iyo maxaan ku dhahay nin garbood iyo isim iyo culimaadin bulshadu ay iyada oo dhan ay ka tashadaan weeyaan ma aha inay noqoto in waxaan dadku u dhammayn lagu dhawaaqo
من السود وين يخرج شخصيا ويا حارك أنا يروح عن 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 السدي وحكوها جاي لهاين وضدي وحكوها جاي لهاين الله مرن بعد أم قطه